قف كان بنت الشيء باعتصام ما قف كحارات اسكيلا اعتصامه ما كبنت الشيء قيحاد النوع عاسي وتي مرافيش ما قريسه والشيء لا تكوك اسمحي نقول عيب انا اقول الا حسابته ما وناس انا waxa ma kulay horta dagaal hayno ugu dambeeyay maxamuud guuleed madaxweynaha kama dhaxal karo gudoomiye xisbina kama dhaxal karo gudoomiye baarlamaanka kama dhaxal karo mid siyaasadda ku jira ilaahay keligii ba ka dhaxal karo maxamuud guuleed inaan dagaal jirin oo habar jecelo dagaal hal sax qaadin oo waxaan rag qaar ah in gaar mashruucaysan waxaad ku garaysaa in gudoomiyaha commissionka Somaliland noqday oo xilkaas xil weyn ahaa laakiin Cabdirashiid Reeraa laakiin dadku aanay si badan u aqoonin horta qodob Cabdirashiid waan ka yaro lahaay wuxuu ku hadlayay oo runtii aad u durayay suldaan weyn oo suldaan nabadeed ah oo daraatolay isaguna hadlay suldaan maxamuud guuleed mare Cabdirashiid Reeraa inkastoo aanu dadka inaan markaan hadlayay inaan shakhsiyadeeyaan jecelayn ba haddana tani waa duruuf ka gaar ah dadka reer Soomaaliya si badan u aqoon marmaanaya Cabdirashiid taariikhda waxaan u maleynayaa dadka reer Somaliland ama dadkan isaa qaba inuu yahay ninkii ugu amaanada xumaa ee aynigiisa ah markaan leeyahay ugu amaanada xumaa amaanadii bulshada Somaliland ama mid bulshada u dhaxaysa ha noqoto ama mid dadku leeyihiin oo hanti gaar ah ha noqoto labadaba uu ku amaano xumaa dadka gaarka uu ku amaano xumaa wadanka Imaaraadka rag badan oo halkaas uu joogay oo muddo dheer joogo oo intii garanaysa way garanaysaa oo laga yaabaa dadka reer Hargeysa ay garanayeen rag badan oo waaweyn oo waxna imika dhinteen waxna nool yihiin oo habar jecel ah ayaa lacag isku dardaray oo kuwan dadkeenu inta badan hawlaha ganacsiga iyo arrimaha markay jaaridaha yihiin galaan lacag milyan ku dhow Cabdirashiid Reeraa halka laga soo dhiibay inuu shirka lumaysi baan sameynay magaalada Muqdisho ka tagay lacagtina dib looma arag dadkii lacagta ka maqnaayeen hadda halka way ku garanayaan Muqdisho joogay nidaamka federaalka uu qaatay waxbuu meelaha ka raadsaday sidii looma arag oo iska samreen dadkii lacagta lahaa lacag aad u far badan bay heedo maanta qiimaheeda marka xilliga la eego dhowr milyan doolar noqon karaysi laakiin marka milyan ku dhaweyd uu ku amaano daraaday laakiin deegaanka oo reernimada cajiibe nin waliba uu iska aamusay oo dib uu isaga fadhiistay Cabdirashiid ari raacinka ku amaanada daran hantidii umadu lahayd nimanka dhididayay waxna xamaaliin tahay waxna madaniga ka shaqeynayay waxna batroolka ka shaqeynayay deegaanka habar jecel ka soo jeeday hebel iyo hebel loo garanayo sidii uu ku cuno lacagta ku qaatay nidaamka qabiilka ba cajiibe ninkii federaalka ka yimid halkan uu cafis ka fisadayo dawladii salbalaade xukuumadii hore Axmed Maxamuud Siilaayo oo runtii dawlad iska calool furan ahayd cid waliba gali jirtay oo aakhirkii barigi xirsi xal xasan ay ka baxeen ayaa uu wasiir dawlad ka gargaraacay nidaamku ku garaacay garmaya ragii ugu afka xumaana uu ahaayay dadka Soomaaliya ku eedeyn jiray xisbiyada qaar ku eedeyn jiray isagoo ka yimid Soomaaliya oo waxyaabaha la yaabo Soomaaliland ay sanaado ummadda Ilaahay uu rogaya tii bay ku jirtaa akhrisamanka dadka aqliga laga qaada xamar buu ka yimid waliba isagoo lacag culay buu ka yimid haddana Soomaaliya ku eedeyn jiray oo ninkii ugu afka xumaa uu ahaa waa la wada ogaa commission ku noqday oo madaxweyne arrimihii madaxweynaha Ilaahay khayr siiye ila meereysada ayuu qayb ka ahaa oo tii muddo la isku haystay commission nidaamkii uu kaga tagay ku amaano daraaday iyada lafteedana nidaam musuqmaasuq ayaa commission hore loo kala diray oo isagu chairman ka ahaa waliba uu kala diristeedana asal u ahaa isagoo tixgelinay in delay uu yimaado iyagoo kitkiye wax walba qaaday bishii May diiwaangelintii codbixiyaasha taana uu ku amaano daraaday oo lama kala diray commission hadii aan wax ku beerin gudoomiyihii buu haayo taana uu ku amaano daraaday horta Cabdirashiid waa ninka raacaas shalay maxamuud guuleed buu ka hadlay waliba si hab qabyaaladaysan oo jifiyaysan buu ka hadlay isagoo leh suldaanka guud baa xukuma Cabdirashiid waxa leeyahay maxamuud guuleed mare muu sheegay suldaanka guud mana aha laakiin inuu yahay suldaankii labaad ee habar jecel beelaheeduba beel ka mid doorato ee suldaan guudna ku shaqeeya suldaan habar jecelaana ku shaqeeya cid waliba way ogsoontii Ilaahay iyo umadiisa ilaa cigaal ilaa riyaale ilaa iyo Siilaayo cid waliba ogti inuu yahay nin ahlu sharafana oo wuxuu ka hadlayay qowlkiisa iyo ficilkiisu isleeyihiina waa ogyihiin waxa la yaaba suldaanka kelmadu soo adeegsaday yiri taqra aaya wa tansaha aaya isaga ku celinay wax markaa lahaa suldaanka guud ba arrimaha weerarkii uu ka hadlayay Cabdirashiid isaga maanta leeyahay anta taqra aaya wa tansaha aaya Cabdirashiid waxa difaacaysay madaxweynaha oo Allahay lacagtii laga jaray wadada midowga Yurub duu soo qorsheeyay lacagta 1 milyan wadada qorulugu iyo coodanle iyo buuhoodle ee la rifay 600 kun laga soo reebay ee la farfareeyay wixii
midowga Yurub u qorsheeyeen wadadaas ay ummaddu wada ogtahay ayaa waxa tiri wasiiraha go'aana ka gaadhayo madaxweynuhu go'aanku muu lahayn dee dalka waxa ugu sarreeyay madaxweynaha ee dad kale cararayso maraaxil baad imika ka doonaysay ma garanayo wasiiraha isku reeratiino ayaa ka yara muuqatay arrimaha inaad yara jifinaysay oo aad xil ka doonaysay haddaan taadaba laakiin kuu raaco mar haddii aad tiri wasiiradii baa go'aan ka gaadhay haddii hadalkii suldaanka guud suldaan cabdilaahi suldaan cali muuse saddex shub kugu dhacay kan liq haddaba kanaa sida wasiirada uu go'aan uga gaadhay wuu ka hooseeyaa mar haddaad u qirtay in waddadii ciidda go'aana ka gaadhay wasiirada ka hooseeya madaxweyne ay tahay hadalka suldaan maxamuud guuleedna liq isagaa ka hooseeya suldaan cabdilaahi hadduu kii suldaan cabdilaahi saddex shub kugu dhacay kan liq maxamuud guuleed baan kooran lahaayood dee adiga aqbalay in taaba adoo madaxweynaha eed kala cararaya aad wasiirada ku eedaysee ummaddu dee state man bay dooratay madaxweyne dooratay wasiirro may dooran qodobka cabdirashiid ku sii dheeraan maayaa leeyahay waxaan arkay isagoo leh deegaanku cabdirashiid magaalada qorlugud buu ka soo jeedaa waa nin solomado barre cabdilaahi axmed barraa waxaanu eedeynayay suldaan maxamuud guuleedoo ay xanafta dagaaladaasi leeyihiin ay ka muuqatay suldaan maxamuud guuleed shirkii habar jecladu furay oo markaas suldaan cabdilaahi muu joogay maalintii labaad buu kusoo biiray shirkaa marna habar jeclo waxay ka cadaysay inay xukuumaddu ku tiri habar jeclay isdabara dabar nafsag anagu idima difaacayna ciidan baynu dhisanay 32 sanadood gaar hayaa dalku ahaa dadku wada caloolay yeesheen way kala shaqo tageen ciidankaas ay ilaalin jiray mar quraba waagu ku bari odayaashii dhaqanku waxay sheegeen habar jeclo in ay isdabaraan ay dawladdu ku tiri dabar nafsag dabar nafsag ay kaga baxday xukuumaddu hay'adaha halka cabdirashiid eedaynta suldaanku ka timi waxa weeyaan haday xukuumaddu ku tiri dabar nafsag habar jecliyada taale haday difaac isku dabarayaan hadday nabad iyo sulx iyadoo waxba ka dhiman khasaarana aanu gaarin ay raadsanayaan dabar nafsigoodii bay ka mid tahay laakiin la sii farafareeyo oo jananku dhex cararo oo janano kale dhex cararaano wasiiro dhex cararaano aniga wasiiro aanu deegaan ka soo wada jeerno 5 ah baan hudheel ugu yimi ilaahay wuu iga sareeyaa wasiir ka mid ah kuwa ugu waaweyn ah ayaa isagoo malaa mucaaradii tirinayay doorasho doon buu wuxuu yiri bal waa cidda habar jeclo door u geysa sanduuq dhiig bay fara kula jirtaa waa wallahi wa billahi waa wasiir ka mid ah wasiirada ugu waaweyn beesha deegaankayga maxaad u qarinaysaa maad bulshada u sheegtay de shay wasiir baa bay haayeen yani inaan magacaaba wax weyn ma laakiin waxaan kuu sheegayaa ujeedada uu ina guuleed ka hadlayay inay tahay wax fak xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah waa nin ilaahay garanaya oo salaatuleyl u kaca oo aakhiradiisa u turanaya wuxuu lahaa xilkii ilaahay iyo mas-uuliyaddiisa iska ridaya mid kalena waan kuu sheegaya wax allaale waxa uu leeyahay dagaalkaasi oo faa'iido ah habar jecladii xad jiido iyo cada ma geynayso dhulbahantana tuulo yaroo kama qaadi karto meesha lagu yidhaahdo wirwir kama qaadi karto dhulbahantana qorlugud ma qaadi karo marka faa'iido uu leeyahay in habar jeclo dagaal gasho oo taa wasiirku igu yidhi ee ahayd un bal waa ninka saduuq u geeya aan ahayn horta ma jirto halku suldaanka uu ka hadlayayna halkaas ahayd lex jeclaan hadalkiis ka muuqatay laakiin haddaaban ula hadlo siduu cabdirashiid sheegayay cabdirashiid haddaad dagaal doonayso adigoo solomadow ah waxaad tiri geel baa la qaaday meeshaas qorigaa inankii dhallinyarada ahaa u qaatay dagaalaha ka dhacay laascaanood shacabkiibuu qorigu gacanta u galay fawdada waynu naqaanaa inagu dawlad baynu ahayn 2 iyo 3ba shilal way ka iman karaan way ka dhici karaan haddii geel la qaaday oo la celiyey dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay khasaaraha ugu weyni wuxuu ku dhacay deegaanka buuhoodle 70 iyo something qof baa hawada ka baxay cabashiyo baroortoona kuma arag habar jeclo ma caban jirin cabashiyo baroor ka soo yeedhaysa meesha lagu yiraahdo buuhoodle dee maynaan maqlin gacanta weyn ee khasaaraha geysatay iyo wahiil walaalahaayoo dee runtii wax fool xuni ay ka dhaceen deegaanka buuqdharkayn haddana qorolugud marka loo eego deegaankan dagaalkii ka dhacay gacantu waxay ku dhacday mar haddii dagaal iskaga hor yimaado waa horaan uga hadlayo dagaalka qabiiliga ciidna ma guulaysto marba nin baa haldheerida yeesha waana wax la iska wada ogyahay gacantii maalintaa waxay ku dhacday qolada buuhoodle cabasha kama soo bixin catow kama soo bixin sidii nasiraadkii toljecle iyo ayuub iyo cid walba hebel oo kuma uga soo baroonayay dukaanka ku haysta qorlugud ayuu cabdirashiid u baroonayay waxba kama maqna sulamada haddii caawa la yidhaahdo sulamada wax ka maqan dhul kama maqna buuqdharkayn la garayba khasaara ku dhacay ama dhulbahanta ha ka garaabaan ama wixii meeshaa ka dhacay eedeed ha qaataan laascaanood aanu nahnaba dawlad bay haydo habar jeclo ma ahayn waa waxay habar jecliyo dhulbahanta ka wada hadli karaan dhib ma leh laakiin halkaa deegaankaa dhulborkayn waxaan qirayaa inay arrin aan dhaqankeena ku wanaagsanayn
oo ka Soomaaliland u wanaagsanay oo ka dadka deegaanada deegaanada dhumaantay habar jecel 100 sanadii bay deegaanayeen aan wanaagsanay ka dhacday laakiin qorrigu waxa la wax ka maqan oo Cabdirashiid dagaalku u doonayo ee uu leeyahay weerar baa lagu soo aha ma jirto buuqdharkeen la soo weeraray ee dadkii deegaanka la soo weeraray aan ku dhameeyay buuqdharkeen waa deegaanka oo kuwa qareeyay waxaan ku buuqdharkeen waxba ka dhacay waanay ka bixeen ciidamadii soo weeray laakiin wax fool xun baa ka dhacay baan ku laakiin halkan Cabdirashiid ka hadlaya habar jecel waa kala aag buuqdharkeen suldaanka guud baa dagaalka igu xukumay markuu lahaa suldaanka guud deegaankiisu habar jecel galbeed baa kuwa la yiraahdayo de furin kala iyaga ku furan Cabdirashiid Riiraac suldaanku eedeynayay bay isku degaayeen waxaan ku sheegay dagaalka halka ka dhacay hadii gacanta qolada dhubata ku dhacday suldaanku eedeynayay hadii la jifeeyo leeyahay Faarax Gaashaanbuur 12 qof ka dhintay Solomon kamay dhimanin halku hiilka ka doonayay Cabdirashiid Riiraac eedu Maxamuud Guuleed iyo deegaankiisa isaga saaro oo dhubata weerar ugu qaadayo horta halkaas ka garaysa in weerar in dagaalka oo dhan uu yahay wax jaban in Allah la yastahi haq ama hadii fool timaado guda qarsigu harsan wixii 94kii oo kala la ciicaranaynaya marka waa inuu diirka caadi uga qaadna inaanu dagaalku dhabahayn dagaalku xamaasad buu leeyahay oo wuxuu leeyahay diyaar garowka la saaro hadalka aan ku dhameeyay isku adeer Cabdirashiid dagaalku diyaar garow buu leeyahay oo xamaasad buu leeyahay oo abaabul buu leeyahay midna ma diyaarsana habar jecel kama diyaarsana Soomaaliland kama diyaarsana laakiin ay wuxuu mashruuc tahay ama wax lagu gudbayo sida aan ku sheegay aan ku lahaa hadalka wasiirkan kaaga sheegaynay waxaad ka garanaysaa de ninka Nuux Maxamed ee Solomadow ee hadii dhulbahante hawd ama Faarax Garaad soo weeraro aan isagu keligii ku beegmi karin markuu Axmed Faarax Gaashaanbuur iska saaray suldaankeedii wuxuu yiraahdo war aniga dagaal baan rabaa oo ina Guuleed wuxuu ka hadlayaa ma jirto horta inaan halka dagaal ka jirin ay riwaayad tahay horta halkaas aad ku garanaysaa waayo ninka ciidankii maleeshiyada meesha tagay markaas habar jecel kale la isku daro galbeed iyo marka Axmed Faarax ciidankii ay geeyeen la isku daro Axmed Faarax baa badnaa dhimashada marka la isku daro habar jecel dhimatay iyo Axmed Faarax dhintay Axmed Faarax baa badnaa wuugi Cabdirashiid Riiraac markaa taa jifaynayo horta inaanu dagaal gali karayn inuu dagaal wala garanayna ayaa ku cadeynaysa ay riwaayad kale oo ila meeraysa ay tahay waxaan markaa aan walaal leeyahay kaga baxayaaba Cabdirashiid halka xil leyd ah sidii kii wasiir dawladda kuma jiro Maxamuud Guuleedna waa loo arki karaa malaha anigu imika laakiin anigu xaq kama gabado oo reernimada ku difaaci maayo wax kale oo gaar ah ku difaaci maayo ilaahay wuxuu igu og yahay baan arkaayay xaq buu ku hadlo sida ummadda Soomaaliland min boorame ilaa iyo laascaanood ilaa ceergaba ay u soo dhaweysay kelmad darab ku hadlay inay gobolada bari week yihiin oo ay dib u dhaceen oo waxbarashada dib u dhacday oo laascaanood gobolada bari bay kamid ahaydee ay maanta de xaaladeeda ay ognahay oo ceergaba ka sii liidato oo burco xidhantay socodkeedii cid waliba waa ogtahay wax laga faa'iideeyo hadduu 10 sanadood socdo wax laga faa'iideeyo dagaal qabiile mid siyaasadeed laga garayba oo dawladda isku hayaan iyana inaanay jirin waxa lagu qarinayo dhanna ay tahay 25 August maxaa dhacay maxay walaal iigu dhaceen cid alaal cid maanta is weydiisay daan Riiraac weydiiyo waa bal iska dhaaf geela laga dhacay qorluguud la soo celiyeeyo geela qorluguud inamada qoryaha qaatay ee gacanta qoryuhu u galeen ay maalin ku soo dhaqaqmeen ila dagaal inagu wajahan oo dhumaantay foolka fool oo 7 cashaba weerar ahaa inama qabsanin oo waynu arkaynaa dhumaanta weerar soo ahayn inamada ka soo furuxnasanayna gar ku siin meeyna waa inay qabsadaan oo ka garaabaan ilaa habar jeclamay dagaalameen taasi waa wax iska cad inta ka hadlaysid waa la soo celiyay geelaas khasaarooyin ka badambeeyay waaba dhaceen maxaa walaal Cabdirashiid Riiraac 25 August ugu dhacay maxay walaal iigu dhaceen soo inaan jawaabteeda hela ma ciidan qaran baan haystay ciidankaygii maxaa ku dhacay yaa waxa u geystay farsamadii caynka ahayd in la xisaabtamo miyaan ahayn ummaddu inay aqliga laga caayo maaha inay wax isweydiisaa marka walaal arintan waan ku dheeraaday anigu waxaan leeyahay salaadiintana yaan la aflagaadaynin haddii la jifeeyena wuxuu yidhi daayar baa boqor laga doonay marka sidii sokolay baan cooflaha ugu weyn noqon maayo war Cabdirashiid haddaad ina Guuleed jifeysana dee waad ogtahay cooflu noqonaya haddii aad wanaagiisa aad ka hadlaysana wax wanaagsan buu ka hadlay u qirbaan walba qolada saxaafadana waa lahaa fankana suugaadhaadhi baan aho artist waxay yiraahdaan heesta mar walba toonkeedu ayaa laga hadla hadday ta Maxamed Salmaan tahay iyo Cumar Dhuule oo ay dhageysi hoose ku wacantayna hadday taxasi aadan iyo Cabdiqaadir Batayna waan ku ciyaaraa
mar walba toonka cabdirashiid riiraac toon hoose oo xitaa barre cabdillah marka qaarkood levelka axmed barre kasii noqonayo ku hadlay in lagula hadlo sidana wuu istaahilaa difaac walaal ma hayna anu wax garun baan sheegay cabdirashiid riiraac dagaal la wuu doonayay habar jeclo galbeedna wuu ahaa waa nin solomada oo qorliguda marka uu yidhi ina guuleed uu qalday ina guuleed waa hogaamiyaha afka habar jeclo dhaqan bay walaal leedahay ninka sambuurna afkeeda uu ku hadli karaa oo suldaan habar jeclaa ninka reerdoodna uu ku hadli karaa haddaan dee dhaqan cusub aanu raacu soo gudbinsa daba hadalba ma ahayn labada suldaan waaba istaageereen maxamuud guuleed halkiisa haddaad dhegeysato cabdirashiid unbay qulubka ugu yaro roganteeyey suldaanka guud iyo suldaan maxamuud guuleed isku hadal bay ahaayeen oo maxamuud guuleed baaba inoo sheegayo sida loogu fahmay baa si kale ahayd daba hadal lama ahayne maxamuud guuleed wuxuu taakiidinayay wixii ka soo baxay shirkii qodobada ahaa marka reer meel ku shiro ama suldaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama ina guuleed ha ahaadee marka reer meel fadhiistaan ee shirweyne qabsadaan sida curfiga bini'aadanku u dhisan yahay go'aamada ka soo baxa aniga oo shiciba ka wasiirka ah hadduu mid guddoomiyaha jiro hadduu mid suldaani jiro hadduu mid guuleed jiro hadduu ina guuleed jiro maxamuud guuleed nin cidi ka hadashana maaha somalilandna dad badan baa dee dadka waa yarar yihiin laakiin wixii horaa garanayo way googolgarayn karaan ama taarikhdiisii baari karaan maxamuud guuleed madaxweynena kama dhex hadli karo guddoomiye xisbina kama dhex hadli karo guddoomiye baarlamaanna kama dhex hadli karo mid siyaasadda ku jira ilaahay keligii baa ka dhex hadli kara maxamuud guuleed maxamuud guuleed iyo nin la yidhaahdo cabdirashiid xaaji aadan oo shiikhahoo burco joogayo waa dadkaas yidhahda intay nool yihiin bay jannada ka sokeeyaan ilaahay cid aan ahayn kama dhex hadli kartaba waxna ma gashan karto xisbiga waddan iska daayo ilaahay cid aan ahayn kama dhex hadli kartaba hadduu maanta ciraya maado kama dhex hadli karo maxamuud guuleed waayo curfigaasa ilaahayba uma abuurinba marka horeba marka walaal taasi waa iska wax yaro hoose isagaana sheego yidhi kun waxbaa qaar baa halka ka idhahdaa ictisaam iyo waxaas war waxaas wixii war halkan maraykan ma aha ummaddani waa ummad islaama ehlu sunna wal jamaaca ama ictisaam ku sheeg ama waxaad ku sheegtaa ikhwatul muslimiin ama waxaad ku sheegtaa salafu jadiid ama waxaad doonto ku sheeg qofka bilaa ma qofka aan beenta sheegin baa ictisaam ma qofka xaaraanta iska ilaa ictisaama ma ka beenta sheega qayxaadda noocaasi waa tii maraafiishta ma garanaysaa laakiin qofku mar buu baxaa hadraawi mar buu baxay xasan gani mar buu baxay mar buu baxay ismaaciil cumar geele oo magaciisa wallaahi walaal wax kale ka maclisay isyeelyeel badan baan arkaa marka caadi la isu yeelyelayo inaan dagaal jirin baan ku yidhi waxa dhowr jeer bay cajalada ku dubatee dadku ha iskaga noqnoqotee inaan dagaal jirin oo habar jecelo dagaal aanay saxa qaadin oo waxaan rag qaar ahoo in gaari mashruucaysanaysa waxaad ku garaysaa baan ku yidhi jifada nuux maxamed ah ninka la qorlugud baa ka dagaalamaya ina guuleedna la been buu sheegayaa iima naxayo jifadiisu hayga baxdo de horta inaanu dagaal ku jirin halkaas ku garaysaa dagaal reeda jirin inaanu dagaal jirin waxaad ku garanaysaa dawladda jirtay ee le idinku istabera haddana reerkii dhex cararaysa le dagaal qaada in hadduu dee dagaal dawladeed jiro xukuumad baynu samaysano ciidan qaran baynu samaysanayn waxaan ku leeyahay anigu waxaaban aaminsanahay midta suldaanka ka sii duwanba waa 25 August maxay nagu dhacay baan anigu leeyahay in la xisaabtama wanaagsan anigu waxaan ku leeyahay horta dagaal ha inoo dambeeyay ama ha wada way dhex cararaysa xukuumaddu dhex cararaysa wax qarsoon ma aha kule wax galana ma aha waan yar doorasho kaga badee laakiin waxaan ku leeyahay mid ka duwan bata suldaanka ah 25 August maxaa walaal igu dhacay haddaan muwaadin ahay laga jawaabo ha la sharxo haddii xukuumaddu gar yeelatay nidaamkeeni oo ay qabari nagu dhacay ahaydna ana aqbalayo saacbada u tumayo oo wax aan ka kacno haddii walaal wax bilaadan sameeyo maan meedha ay ahaydna oo khaladaad bilaadanku walaal gacan hore la xidhay qaado walaha ka maarmi waayay kabarka haysta inuu qaayamada hore xidho ma adigu qaadkii arrimaha ma taqaanid qaayamadii hore ma xidhay buu ninka kabarka haystay waqti uu yiraahdaa xisaabta qaadwala ka maarmi waayay qaayamadii hore ma la xidhay in dee xukuumaddan oo xil u dhiibanay ay qaayamadii hore horta 25 August maxaa nagu dhacay nooga jawaabto markaa dabeetana ama aanu xabuusho dhex cararno ama aanu dhex cararno habar yoonise oo naan dagaalka gale dee markaa taas ha timaado dib ha looga tashaday horta markii hore maxaa igu dhacay waxna maxaa keenay